madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicaziis loftargren oo khudbad ka jeediya shirka dib u heshiisiinta maamulka ayaa niyasami ka muujiyey heshiis siyaasadeed oo laga gaaro inuu qaato muddo kordhintii loo sameeyey lafter gren ayaa ku celceliyey in deegaanada maamulkiisa uu go-doon yahay ayna tahay in laga wada shaqeeyo xoreynta deegaanadaasi oo cadowgaa laga dulqaado dadka shacabkaha maanta oo shan kilomitr oo xabsi aha annaga oo dhan ku jirnaa in mar kale qax la galo ayada oo meel loo qaxa jirin raalli kama nihin mas-uuliyad waxay naga saaran tahay amniga meesha aan joogno iyo waxa aynu hayno waa baydhabo ayuu yidrhi dadka baydhabo waxay rabaan nabadda ay haystaan oo ah in intaa yar ee lagu kooban yahay ee lagu jiro maanta haddii intan laga baxo nin tegi kara aaska aabihii oo tuulada nagu dhegan ku dhintay ma tegi karo lafta gareen ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilka lagula dhegan yahay hadda uu yahay magaco yeel maadaama uu sheegay in keliya uu xukumo baydhabo inta kalena ay weli ka maqan tahay gacantiisa waxaa laysku haysto waxa waaye laba nin oo timo aan lahayn oo shallo isku dagaalaysa ninkii la siiyo wax uu shallayto ma laha waa iska haysanaa leh ma ogye marka aan timo helno si ninkaa shalladaas helo u wax ugu shallaysto u helo ayuu yidhi lafta gareen waxauu sii raacyay hadalkiisa timaha helayno waxa waaye dalkii dadkii iyo deegaankii koonfur galbeed aan u soo celin lahayn qof walba mas-uuliyaed ayaa ka saaran